odayaaliye wax garad ku sugan magaalada dhumaa ee koonfurta gobolka sool oo haatana ah mid gubatay oo laga barakacay ayaa ka warbixiyay khasaaraha halkaasi ka dhashay oo sababay dagaal dhawaan ka dhacay deegaankaasi kuna dhex maray laba beelood oo wadaagay deegaankaas waxayna ku eedeeyeen khasaaraha halkaasi ka dhashay xukuumadda Soomaaliland oo ay sheegeen inay fududeysay weerarkaasi lagu soo qaaday magaalada sidoo kale waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray dhawaan gudoomiyaha shirkadda dahabshiil Khadar Cali Jaamac waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dagaal dhacay waa tiina la diray waa tiina nabadaynta la galay waa tiina la dhaarshay waa tiina dhalinyarada iyo ciidanka hubka ka dhiga 12 lama arki karo meel wada jooga annagu sidii baanu yeelay caruurta wiilal dhalinyarada hubki baanu ka dhignay magaaladii niman baa la keenay Soomaaliland sheegtay waynala joogay markay ogaadeen in aan cidiba magaaladii joogin oo aan nabad qaadanay aan ogaaday xabad inay dhacdayna waa tageen oo saxleer bay tageen annaga waxayna gaadhay Soomaaliland baanu haysana waxay kala dirtay gaadiidkii meesha Kheyr Cabdi waxa midda meel bay u dirtay markii ay ogaadeen in la kala diray dhirkeen geeyay annaga noogu yimaadeen dhirkeen geeyay shir baa la yidhi isugu soo baxa shirkii waxa ay eedeeyeen Kheyr Cabdi way ku eedeeyeen mar wax garad beesha Kheyr Cabdi waxay cambaaraynaysaa Soomaaliland bay cambaaraynaysaa saaraha ay dhibaatada ay meesha taalla waxaa fududeeyay Soomaaliland waa arinta labada beerood qasaaraha kala gaaray waxaa fududeeyay oo aanu u tiirinaynaa caalam kale u sheegaynaa aduunweynaha dhan u sheegaynaa Soomaaliland baan u sheegaynaa waxa ay Soomaaliland baa fududeysay arinka meedka la gubay caalamka la soo dhigay ee lala yaabay ee la qaadan waayay ee lagu asalaalay leeyahay waxba kama jiraan waa waaqic oo isaga waanu sawiro waa kaas maanta waa idin cadaan oo taasi waa taa rafii iyo madaxii moodkii wixii meesha iyo meesha ku gubtay intiiba waa wax caam oo maanta saxaafaddu yaallaa maanta waynu isla wadaarnaa waa kow waa talabaad ee faa'iidada maanta Soomaaliland lagu hadday dalka maamul oo ahayd yadeen maamul oo ahayn baanu ninkii been sheegayay iyo ninkii sooda wax ka soo qaatay iyo ninkii kalowba waxaanu idiin caddaynaynaa sheekhul beledkii magaalada sharmaake cabdi maxamed ilaaye oo la yaqaan iyo bc buraale daar oo magaalada sheekhul beledkeeda ahaa oo ardada dhigi jiray oo masaajidka jooga masaajidka lagu qabto lagala baxay isagana waa la beriyey kii kalena waa arkitaan waa la gubay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan adduunyada ka dhicin waa wax fawaahisha waa wax yareer tuu leeyihiin godkay dhulbaxantaba horey god ugu gubeen abu cabdi wuxuu ahaa wadaad magaalada dhumay sheekh yadi buu ahaa da-da wuxuu jiray 75 waad aragtaan ragadiisii iyo lafihiisii iyo madaxiisii waa dul taagannahay caalamka waxaan ogeysiinaynaa iyo ummadda islaamka waxaan ogeysiinaynaa wixii laga sii daayay miidiyah inay tahay been markii hore haddana inaanu saa ku rumaynayno baan u sheegaynaa ummadda islaamka iyo caalamkaba abu cabdi weeye meeshani waa gurigiisii waa lagu gubay waa dusha lagaga xidhay markii dambe dabbaa lagu dhajiyey waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka iyo wixii caalamkaba ku nool waxaan u sheegaynaa caalamka dhan waxaan ogeysiinaynaa inay ragadiisii meesha taallo dabkaana lagu gubay sidaasaanu ku rumaynaynaa bilaadnimada wax ka baxsan weeye in lagula kacay deegaanka dhumay iyo wixii ka dhac Mawlid Cali Star TV Laascaanood.